kusoo dhawaada warkahabeennimo caalan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaan subscribe saar gombeelka furada abuu wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo axad ay soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog kashifaad ah muxuu yahay amarka oo taliya fahad yaasiin siiyey wasiir caan ah islamarkaasina fahad yaasiin iyo ra-iisul wasaaraha cusub master roble oo khilaaf xooggan soo kala dhexgalay warar dheeriya ayaa ka soo baxaya khilaafkooda waxaa la hubaa in awoodda dowladda federaalka soomaaliya waxay gacanta ugu jirtaa sida dadka qaar rumaysan yihiin taliyaha nabad sugidda soomaaliya taasi oo marar badan ku soo celceliyeen siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne farmaajo fahad yaasiin xaaji daahir ayaa waxa uu yahay milkilaha dowladda federaalka soomaaliya waxaana la sheegaa inuu marjac ugu dambeyn go'aanka madaxweyne farmaajo uu qayb kala noqdo islamarkaasina go'aanada ugu dambeeya oo madaxweyne farmaajo qaato uu gooyo fahad yaasiin inuu la kulmay khamiistii ra-iisul wasaare roble kasokow oo ay shirkaasi isku fahmi waayeen qodobo dhowr ahi haddana waxaa jira warar soo baxaya fahad yaasiin ayaa amar siiyey siixayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada sadiiq xirsi warfa waxaa la amray wasiir sadiiq sida asiguba uu caddeeyey in la baaro shaqaalaha dowladda si daaqadda looga bixiyo kuwa hadda shaqeeya islamarkaasina la keeno shaqaale u shaqeeyo fahad yaasiin halkaasina al-shabaab ay ku dhex milan tahay khilaaf hoose ayaa soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya master roble iyo taliyaha nabad sugidda ee qaranka fahad yaasiin taas oo ku aadan xukuumadda cusub iyo sida ay noqonayso si kastaba ha ahaatee fahad yaasiin ayaa galaangal xooggan ku leh arrimaha wasiirada iyo shaqaalaha imanka la doonayo in la eryo oo dad cusub la soo geliyo hase ahaatee ra-iisul wasaare roble ayaa inta badan ka biyo diiday qodobada u soo bandhigay fahad yaasiin hase ahaatee khilaafkooda sidaa ayuu ku kala joogaan dhinaca kale ra-iisul wasaare roble oo soo saaray fariin ku socota shacabka soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa fariin uu xafiiskiisa soo diray ugu baaqay bulshada soomaaliyeed in la garab istaago dadka nugul ee qaba xanuunka dhimirka sanad walba marka la gaaro 10ka oktoobar waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta xanuunka dhimirka waxayna xukuumadda federaalka soomaaliya xoogga saari doontaa wax ka qabashada dadka qaba xanuunka ee sii kordhaya ayuu yidhi ra-iisul wasaare roble kumanaan bulshadeenna ka mid ahi ayaa la nool xanuunka dhimirka kuwaas oo inooga baahan daryeel iyo damqasho gaar ahi waxaa xil gaar ahi iska saarnaa daryeelka dadkeenna dhimirka ka xanuunsan iyo u helista xarumo lagu daryeelo ayuu yidhi ra-iisul wasaare roble maxamed xuseen roble ayaa ku booriyey dadka soomaaliyeed in loo turo oo si dabacsan loola dhaqmo dadkeena la nool xanuunka dhimirka ra-iisul wasaaraha ayaa maanta la kulmay doctor cabdiraxmaan cali cawaale doctor xabeeb oo si gaar ahi uga shaqeeya daryeelka qayb ka mid ahi bulshadeena oo aad ula il daran xanuunka kaasi oo uu ra-iisul wasaaruhu kala sheekaystay uguna mahad celiyey howsha adag ee uu hayo ummadda soomaaliyeed islamarkaasina uu mar kasta u garab taagan yahay dadka soomaaliyeed ee dhibaatada xanuunkaasi qabo si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare roble ayaa bulshada soomaaliyeed ugu baaqay in dadkaasi il gooniyah ay u yeeshaan dhinaca kale maxaa looga hadlay kulankii dhex maray ra-iisul wasaare roble iyo taliyaha booliiska soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble oo maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta taliska ciidamada booliiska soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay saraakiisha iyo hoggaanada taliska isagoo ku booriyey inay dardar geliyaan howlaha lagu sugayo ammaanka guud ee muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka ra-iisul wasaare roble ayaa kula dardaarmay saraakiisha booliiska soomaaliyeed in kor loo qaado sugidda amniga dalka si shacabka soomaaliyeed ay ku helaan ammaan buuxa ayuu yidhi waa in qofku amni ku helo gurigiisa isagoo kalsooni u qaba ciidanka booliiska si aad taasi u suuragelisaan dowladdu waxay idinla garab taagan tahay wixii taageero ah ee aadba u baahan tihiin ayuu yidhi ra-iisul wasaare roble mudane roble ayaa faray saraakiisha ciidanka in xal loo helo dembiyada ay ka mid yihiin dhaca dilka iyo kufsiga haweenka ee kooxaha burcadka ahi oo ay u geysanayaan bulshada kuwooda u nugul ayuu yidhi ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee taliska ciidamada booliiska soomaaliyeed waxaana weheliyey taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo sidoo kale saadaq john xog xasaasiya madaxweyne farmaajo oo ballantii ugu baxay axmed madoobe islamarkaasina xiisad xooggan khilaaf iyo dagaal ayaa bilowday hase ahaatee axmed madoobe oo sheegay haddii uu madaxweyne farmaajo ballantii uu ka baxay asigana uusan doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya gebi ahaanba usoo gudbi doonin xiisaddii u dhexaysay dowladda federaalka soomaaliya axmed madoobe oo ka dartay iyo filla soomaaliya oo ku adkaysanaysa qorshaheeda xiisad cusub oo dib u dhigi karta doorashada dalka ay waqhtigeeda ku qabsoonto ayaa ka dhex taagan madaxweynaha jubbaland axmed madoobe iyo dowladda federaalka soomaaliya
Soomaaliya oo hoggaamiyey madaxweyne farmaajo xiisadan ayaa salka ku haysa ciidamada dawladda federaalka ee jooga gobolka Gedo oo Axmed Madobe uu dalbaday in laga saaro hadii kale aanay doorasho halkaasi ka dhici karin si kastaba dawladda federaalka ahi ayaan diyaar u ahayn inay akhbasho shuruudda Axmed Madobe taasi oo cakiraysa xaaladda isla markaasina keenaysa in ismariwaa aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa ballamihii gebi ahaanba ugu baxay Axmed Madobe madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale sharci darro u arka maamulka dawladda federaalka ay taageerto ee garbaharay oo uu sheegay inaysan marnaba maamuli karin hannaanka doorashada xildhibaanada garbaharay ayaa waxaa loo asteeyey in lagu doorto 16 ka mid ah 43 kursi ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ka imaanaya Jubbaland iyada oo 27 kale lagu dooranayo magaalada kismaayo sababta marka hore 16 kursi loo geeyey garbaharay ayaa ah in Axmed Madobe uusan gacanta ku wada dhigin 43 kursi ee Jubbaland marka marnaba ma dhici karto in dawladda ay ciidankeeda halkaas ka qaado oo isaga uu maamulo doorashada halkaas ayuu yiri mas'uul ka tirsan filla Soomaaliya oo codsaday in magaciisa aan la shaacin dooda Axmed Madobe ee Gedo ayaa taagneyd xitaa ka hor inta aanan la gaarin heshiiska doorashada waxaana lagu xalliyey in dawladda federaalka ay mabda ahaan akhbashay in ciidamada laga saaro Gedo hase yeeshee taas haddama muuqata mid run noqonaysa isla markaasina sidii markii hore oo madaxweyne farmaajo ballamaha ugu baxay Jubbaland haddii xiisadda aan xal loo helin waxay keeni kartaa in doorashada ay dib u dhacdo amaba ugu yaraan 27 kursi ee ka imaanaya kismaayo ay dib u dhacaan waxa ayna suurtagal tahay in Puntland oo mar walba garab u ah Jubbaland ay la safato Axmed Madobe dibna u dhigto doorashada hase yeeshee su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah maxay tahay danta ku jirta dib u dhacaasi maadaama ay waqti dheer ahay siinayso madaxweyne farmaajo taasi oo muddo ay ka qaylinayeen Saciid Dani iyo Axmed Madobe haddii uu Axmed Madobe 27 kursi ee kismaayo uu ku dhago madaxweyne farmaajo dan ayay u tahay isla markaasina waqtiga ayaa u sii dheeraanaya haddii kale Axmed Madobe waxa uu ku qasban yahay in 27-daas oo maamulo 16 garbaharayne madaxweyne farmaajo la wareego si kastaba ha ahaatee xiisadaasi ayaa cirka isku shareertay isla markaasina xaaladooda waxay ay taagan tahay meel halis ahay dhinaca kale meydka marxuum Cali Khaliif Galeer oo goordhow laga soo dejiyey magaalada Muqdisho waxaa goordhow magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey meydka Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galeer oo khamiistii ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya garoonka diyaaradaha Hadanacadde Muqdisho waxaa meydka ku sugayay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya iyadoo halkaasi janaasada lagu dukaday sidoo kale aaska meydka oo ay ka qayb galeen inta badan madaxda dalka ugu sarreysa sida madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha sidoo kale wafdi oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa ka qayb galay aaska iyo maamuuska loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya wararka soo baxaya saacadihii u dambeeyey oo ku aadan geerida marxuumka Cali Khaliif Galeer ayaa sheegaya in lagu sameeyey baaris kale oo ku saabsan sababta dhimashada balse aan la shaacin natiijada iyadoo horeyna maamulka deegaanka Soomaalida ay sheegeen inuu geeriyooday cudurka caabuqa 19 uu geeriyooday inkastoo shaki badan laga muujiyey dhinaca kale maandooriye loo soo waday Muqdisho oo baladweyne lagu gubay ciidanka booliiska magaalada baladweyne ayaa gacanta ku dhigay dhalooyin khamri ahi oo gaaraya 197 xabo oo lagu qariyey qalabka ganacsi islamarkaasina loo waday magaalada Muqdisho laamaha amniga ayaa khamrigaani ku gubay goob fagaaro ahi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan oo ay ugu horeeyaan maayarka magaalada guddoomiyaha maxkamadda gobolka taliyaha saldhigga booliiska baladweyne iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdiraxiin Taakoy iyo maayarka magaalada ayaa bogaadiyey shaqada ay qabteen ciidanka booliiska magaalada baladweyne laamaha ammaanka ayaa sheegay in maxkamadda loo gudbin doono eedeysanayaashii lagu soo qabtay maandooriyaha halista ku ah bulshada Soomaaliyeed